annaga iyo maamulka Soomaaliland muran dhuleed nagama dhaxeeyo laakiin waxay ku soo xadgudubtay dhulka Puntland waad ogtihiin 1990kii dalku markuu dhacay dalku waxa ka jiray 18 gobol oo la yaqaan caayiman wixii intaa ka dambeeyay dadku waxay isugu guureen nidaamka federaalka intii rabtay baa wada heshiisay Soomaaliland waxa lagu aasaasay markii uu dambeeyay markii burca laga tago Boorama qabaailkii ku bohoobay waa la yaqaan garow markii la aasaasayna qabaailku bohoobay waa la yaqaan qabaailku ku bohoobay Puntland sideeda waa gobolada Bari Nugaal Waqooyiga Gaalkacyo Sool Sanaag Bari iyo Buuhod wax muran oo ku jira ma leh taariikhduna way sheegaysaa dadkeedana waa joogan cid ka maqnayd oo qabaailka dadkaasi siyaasiyiintiisa dhisidii ma jirin iyo ururadii markaa matalayay ee SSDF USB SNDU marka cidda xad gudubtay dadku waa u jeedaa waxaan rajaynayaa inay iyagu ugaansamaan annagu dagaal maaha ulajeedadeennu laakiin dhul muran aan ugu jirno ma jiro annaga muran ma jiro dhulkan dhul ay ku soo xadgudbeen weeye marka waxaan rajaynaynaa inay si nabad uga tagaan oo ay ku noqdaan fariisimahoodii.